calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar meel ka furta wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada axad ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah axmed madobe cabsi weyn soo wajahday isla markaasina ilaalo dheeraad ah ay la geeyay gurigiisa ciidamo dheeraad ah oo la geeyay hoyga axmed madobe uu ka degan yahay xalane isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay maadaama laga yaabo farmaajo in maskaxdiisa isbeddesho kadibna uu weeraro ammaanka madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe ayaa si aad ah loo adkeeyay shalay ilaa xalay sida ay xaqiijiyeen saraakiil ku dhadhow axmed madobe ciidanka amisom gaar ahaan sector 1 oo ah ciidanka uganda ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho ayaa ilaalo gaar ahay ka haya guriga axmed madobe iyo aagga uu ku dhowdhow wararka ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in ciidankii la joogay axmed madobe ee amisom lagu soo kordhiyey ciidan kale oo gaaraya 30 ilaa 50 askari sidoo kale waxaa la joogo ciidankiisii gaarka ahaa inkastoo mas-uuliyadda amnigiisa ay saaran tahay midowda afrika ee amisom arrintan ayaa timid kadib markii garoonka la isugu geeyey ciidan kala duwan oo ka socday dowladda iyo mucaaradka taas oo qalqal gelisay ammaanka garoonka isla markaasina sababtay in axmed madobe uusan ka qayb gelin aaska iyo janaasada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed waxaa sidoo kale jirta cabsi ah inay suuragal tahay in ciidanka dowladda ay weeraraan Axmed Madobe ayaga oo isku dayaya inay soo qabtaan inkastoo tani ay u muuqato mid laga badbaadiyay inkastoo ammaankiisa ay mas-uuliyad qaadatay beesha caalamka kala shaki iyo cabsi weyn ayaa u dhaxeysa madaxda Soomaaliya gaar ahaan maamul goboleedyada qaar mucaaradka iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya kuwaasi oo isku fahmi la hanaanka doorashada ee Soomaaliya si kastaba ha ahaatee manaxayaasha ku jira filaa Soomaaliya Fahad Yasiin iyo Farmaajo waa laga filan karaa inay weerar culus ku qaadaan ama ay soo qabtaan Axmed Madobe hase ahaatee ciidamadiisa gaarka ah ayuu wataa ciidamada Amisom ayaa sidoo kale la soo dhoobay beesha caalamkiya Amisom ayaa mas-uuliyad iska saartay inay ammaankiisa ilaaliso dhinaca kale guddoomiyaha aqalka sare oo la kulmay safiiradda Ingiriiska ee Soomaaliya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa kulan gaar ah la qaatay safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska u fadhin doona Soomaaliya Marwa Kate Foster guddoomiyaha aqalka sare iyo safiirka ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka uu marayo iyo sidii xal looga gaari lahaa arrimaha ku hor gudban doorashooyinka la filayo in dhowaan ay dalka ka qabsoomaan labada mas-uul ayaa isla meel dhigay arrimo ay ka mid yihiin hanaanka ugu habboon ee lagu sii wadi karo dadaalada loogu jiro sidii wax waara looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka dalka isla markaasina shirka la filayo inuu ka dhaco xalane halkaasi natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo wada dadaalo loogu soo celinayo boqolaal qaxooti ah oo dhibaato xoogan ku hayso dalkaasi Yemen danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen ayaa sheegay in boqolaal qaxooti Soomaali ah dalkooda hooyo dib loogu soo celin doono dhammaadka bishaan Maarso Cabdullaahi Xaashi Shuuriya ayaa sheegay inay dadaal badan ugu jiraan sidii dadka Soomaalida ah ay ugu badbaadi lahaayeen dhibaatada ka aloosan dalkaasi Yemen sanad walba waxaa la soo qaadi jiray 1000 ilaa 6000 laakiin markii ugu dambeysay aan wada hadalnay waxaa la ii sheegay in bishan Maarso aan ku jirno bartamaheeda la bilaabi doono oo dalka dib loogu soo celin doono dadka Soomaali ah ayuu yiri safiir Cabdullaahi Xaashi Yemen ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxaa ka jira colaad sokeeye oo meelaha qaar dadku ay wajahayaan xaalado culus iyadoo dadka halkaasi qaxootiga ku ahne ay xaaladaasi adag u sii nugul yihiin toddobaadkii hore 19 qof ayaa ku dhintay xero lagu haya dad muhaajiriin ahi oo ay Soomaali ku jirto kadib markii ay isku dhaceen ciidamada gacanta ku hayay ee xootiyiinta isla markaasina la arkayay dad gubanaya si kastaba ha ahaatee safiirka ayaa sheegay Soomaalida halkaasi ku go'doonsan in dib loogu soo celin doono dalkooda hooyo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah maxaa ka jira in ay kala jabeen midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina dadka taageersan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ayaa suuqa soo geliyay in midowga musharaxiinta mucaaradka ay kala jabeen isla markaasina fila Soomaaliya isku dirtay hase ahaatee afhayeenka midowga musharaxiinta ayaa dhagta dhiigga u diray arrintaasina sheegay inay tahay mid been abuur ahi hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddo xileedka ka dhammaaday waxay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta musharaxiinta mucaaradka sida uu sheegay Daahir Maxamuud Geele isla markaasina malaayiin doolar ay ku bixinayaan sidii u kala jabin lahaayeen wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumaddii Xasan Cali Khayre
oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka Facebook ayaa ganafka ku dhuftay wararka sheegaya in musharaxiinta uu madmadu soo kala dhaxgalay isla markaasina been ay tahay sida laga soo xigtay geelle golaha midowga musharaxiinta mucaaradka maalintii lagu dhawaaqay maanta ayuu isaga tolan yahay wuxuuna leeyahay haykal dhisan iyo hadaf midaysan oo aan marnaba la kala geyn karin wadahadalladu waxay u baahan yihiin niyad wanaag sabar iyo qodobada la isku raacay in la buunbuuniyo dhanka dawladda haddii aan ka irino waxa muuqanaya in aysan heshiis xiisaynaynin oo ay ku mashquulsan yihiin sida ay midowga musharaxiinta madmadow iyo kala shaki uga dhex abuuri lahaayeen fila soomaaliya ayaa ku howlan arrintaasi halka aan annagu ku mashquulsannahay sida ayaga oo heshiis ahi noola heshiin lahaayeen nasiib wanaag golaha midowga musharaxiinta maalintii lagu dhawaaqayay maanta ayuu isaga tolan yahay isla markaasina ka awood badan yahay ayuu yidhi afhayeenka midowga musharaxiinta mucaaradka wuxuu intaasi ku daray madaxda dowladda waxaan leenahay wadahadalka aqoontiisa iyo xirfadiisa la imaada wadahadalka waa culays badan yahay sabar iyo dulqaad ayuu u baahan yahay annaga dhankeena adinka oo nagu duulay dad naga dilay xuquuqdeenii dastuuriga ahaa noo diiday ayaan weli wadahadalka u taagannahay waxaan rabnaa inaad sabarka naga barataan naga barataan in aan dalka lagu kala tegi karin naga barataan inaan isku qasbannahay ayuu yidhi daahir maxamuud geelle si kastaba ha ahaatee dad u shaqeeya fila soomaaliya ama warbaahinta taageersan ayaa soo geliyay suuqa inay isku dhaceen midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina ay kala jabeen si kastaba ha ahaatee daahir maxamuud geelle ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay dhinaca kale wasiirkii hore gaashaanniga soomaaliya oo geeriyooday iyo farmaajo oo ka hadlay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geeridii wasiirkii hore ee gaashaandhigga soomaaliya jeneraal cabdiraxmaan maxamuud cali bayr oo ku geeriyooday magaalada nairobi ee dalkaasi kenya ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cali maxamed geedi ayaa sanadkii 2004 cabdiraxmaan maxamuud u magacaabay wasiirka gaashaandhigga dalka dowladdaasi oo uu madaxweyne ka ahaa allah u naxariistay cabdulaahi yuusuf axmed madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in marxuumka uu muddo dheer u soo adeegay qaranka soomaaliyeed isaga oo soo noqday wasiir xildhibaan iyo taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya madaxtooyada ayaa lagu soo qoray inna lilaah wa inaa ilayh raajicuun geerida ku timid allah u naxariistee marxuum cabdiraxmaan maxamuud cali bayr waa mid naxdin leh marxuumka waxa uu qaranka soomaaliyeed u soo adeegay muddo dheer isaga oo billad ku qaatay difaaca qaranka sanadii 1964 sidoo kale waxa uu door muuqda ku lahaa dadaaladii dib u dhiska dowladnimadeenna oo xilal muhiim ahi uu ka soo qabtay dowladdii kumeelgaarka ahayd ayuu yidhi madaxweyne farmaajo sida lagu shaaciyey qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada fila soomaaliya allaha u naxariistay jeneraal cabdiraxmaan ayaa jagooyin kala duwan ka soo qabtay dowladihii soo maray dalka sida wasiirka gaashaanniga taliyihii qaybta lixdanaad ee xoogga dalka madaxii guud ee howlgelinta ciidanka qaranka madaxii xiriirka soomaaliya ee dalalka ciraaq iyo maraykanka madaxii xiriirka arrimaha dibadda ee wasaaradda gaashaanniga iyo xildhibaan sanadkii 1935 ayuu marxuum cabdiraxmaan ku dhashay magaalada laasqoray ee gobolka sanaag sida lagu xusay taariikhda wuxuuna waxbarasho u badan tababaro militari ku soo qaatay dalalka masar ruushka iyo maraykanka sidoo kale sanadkii 1964 ayuu jeneraal cabdiraxmaan ku dhaawacmay dagaalkii soomaaliya iyo etoobiya xilligaas uu ka mid noqday saraakiil ay dowladdii soomaaliya guddoonsiisay billad sharfeed isla markaasina sidaasi geesi ayuu ku ahaa allaha u naxariiste dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid